madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa saaka qalinka ku duugay xeerka saarka doorashooyinka xeerkani ayaa muddo dheer ka dhaxabuuray gudaha Soomaaliland khilaaf dalka ragaadiyay balse maanta ayuu soo gabagabeeyay saysashadiisu dhanka kale masuuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horeeyay musharax madaxweynaha xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa soo isku mid ah u soo dhaweeyay dhaqangalka xeerka saarka doorashooyinka Soomaaliland oo maanta qalinka ku duugay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ay sidoo kale masuuliyiinta xisbiga wadani fariin u direen taageerayaasha xisbiga wadani oo ay u sheegeen inay u diyaar garoobaan doorasho iyo isbeddelka cabirka Soomaaliland qaar ka mid ah ururada siyaasadda Soomaaliland ayaa ka biyadiiday xeerka saarka doorashooyinka waxaana inta loog yahay ka soo horjeestay afar urur siyaasadeed iyagoona sheegay in aanay doorasho isku sidkani ka dhacayn Soomaaliland walow aanay ka hadlin ururada kale ee siyaasadda Soomaaliland xeerka madaxweynuhu duuduubka ku ansixiyay maanta ugu dambeyntiina komishanka doorashooyinka ayaa iyaguna sheegay in waqtiga loo qabtay doorashada ku qabanayaan isla markaas inay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho isku sidkan oo ka dhacda Soomaaliland waxaana ay sheegeen inay hayaan dhammaanba qalabkii lagu galiyay doorashada ee saarka ee maanta madaxweynuhu qalinka ku duugay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet